oo wasiirada aamini mayno. Maynaad caroothaanba oo shacabkii dib u qabsataanba, miseena dib isku baadhaanba oo taa warbixin la ino aamin lahayo kooskareeyey. Anigu waxaan qabnaa xisbiga, waxaan qabnaa inaan saxsaxdaano as weydiisaan sababta xisbiga shacabku idin aamini lahayn. Gudaha xisbiga mucaaradka ah ee wadan injineer Maxamed Faarax ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Cali Mareexaan oo xisbiyada mucaaradka u soo jeediyay inay wax ka bartaan mucaaradadii xisbiga kulmiye waqtigii uu ahaa xisbi mucaarad. Xogeeye Maxamed Faarax ayaa sheegay in xisbiga kulmiye laga bartay sareynta qabyaalada. Si ahayd dhangid baan kaga soo saaray. Waa tii ahayd reer faqash baa ina haysata. Waa tii ahayd dadka sun baa lagu aasaya. Waa tii ahayd ka kacayda. Ee ku dhistay aggressive-ka. Iyo waxyaabaha yar ee aadka u liita. Mucaaradada ay horta doonayaan waa taas oo tu kulmiye ku soo caanabaalay. Dalkan Soomaaliland kulmiye marnaba mu mahadinin. Mucaaradnimana kuma mahadinin oo dadka kale kaxiigay aan garanayno. Muxaafinnana kuma mahadinno waa nimanka saa u hadlayaan arkayno. Markaa mucaaradadaasi annaga taayadu waa talo iyo toosin weeye. Oo aan sidaas san wax ugu sheegayno. Iyaguna taydu wax ku doonaya waxa weeye tii qabyaaladda iyo quruunka iyo eexda iyo cararayda iyo shiidayda iyo kana maxayeeda iyo ma kala duuduraa kacdayeeda waa tii tay doonayaan. Taana naga heli maayaan. Waxaan qabaa wadan iyo kulmiina wadan dalka ugu jecel badan yahay. Waayo wadanintaas oo jeer muddo ka talaas u sameeyay isagoo dalka iyo dadkiisa eegaya. Wanaagga ayuu ka jecel yahay in la murmo. Iyaguna waxay doonayaan in la murmo iyo qaskii. Waraadar dalkaanu qaskiisa diyaar ma nihin. Mana qasayno lix jecel aan naga haysta. Muddooyinka yara kooban ee 7 bilood ee hareena. Wanaagga dalka ugu dhameeyo oo waqtigiina ku dhameeysto oo dalka ka daay khalqeymad. Ee laga waayay mucaaradka toosinta ku dhisan iyo talada wanaagsan in iyagii daal u raaceen. Sababtoo ah waxay ka jecel yihiin wax walba in la isku qasnaado, sharciyada la iska baalmaro, heerarka la iska dhaafo, madaxay bannaan in loo socdo. Wartaana dalka ku socon maayo. Mar labaad baan idinku celinaynaa. Oo mar saddexaad baan idinku celinaa. Sharciga dalka la raaco. Xogeeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani oon wax ka weydiinay hadal uu habeenkii xalay ahayd uu jeediyay maayirka caasimadda Hargeysa oo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiintaba ugu baaqay inay arrinta dibudhiska ay kala shaqeeyaan madaxweynaha Soomaaliland. Balse uu xogeeyuhu sheegay in xisbigu uu ka taagan yahay meel adag arrintaasi oo ah dhanka sharciga. Cid xeer ku siiyay waa la garanayaa. Waa la sheegay xisbigu dow yaqaan xeerka dalka oo akhristaa, distoorkana oo akhristaa. Xeerkana waxa cid gaar leedahay hebel loo daayay, hebel loo daayay maaha, oo waxay noo qorona qawaaniina. Waa la sheegay waa lagu celcelinayaa xeerku cid siiyay, waa dawladda u shaqeysaa suuqa waxa. Cid aanu xeerku siino jujuub waa in laga ilaaliyaa. Waa sharci weeye waxna ka hadlaynaa. Marka cid ay doontaa khuseyso, wixii sharci waa sharci. Cidna loo doon fadhiisan ma sharciga loo doon fadhiisanaya. Marka madaxweynuhu gaar ma laha. Cid kale gaar leena ma jirto laakiin xeerkaasi cidda uu siiyay man doonayna. Ma cid diidan ma jirto. Ma anagu cid diidan maanaan arag xeerka. Wixii xeerka baxsan baa la diiday laakiin wixii xeerka ah cid diidan anagu weli maanaan arag. Qabnaa xisbiga waxaan qabnaa inaan saxsaxdaano. As weydiisaan sababta xisbiga shacabku idin aamini lahayn. Waxaan idin qurux badnayd inaad samaysaan inaad kasbataan shacabka wadaa idinku aaminaan aad runtii aad samaysataan mana ahayn taana inaad cuqdadii xanuun ka qaataan aad carootaan. Haddii layidhi cid baa la aaminayaa oo ay tusaale ahaan dhalinyartii iyo shacabka yidhaahdeen maayarkii hala noogu dhiibo waxay uun ay dareensan yihiin oo keliyaata maayarku inuu ka nabadgala hantidoodii iyo cashuurtoodii. Haddaanay ogeyn inuu ka nabadgalay maba yidhaahdeen da noogu dhiiba. Waxaan qabaa haddii ay da og yihiin qolada wax ka nabadgelayaan da noogu dhiiba oo lahayn mid jiideenba. Dowladda kulmiye talada ma ka haystaa. Waa xukuumadda keliyaata ka xanaaqda laba qodob. Dowladdu hoose Hargeysa waxbay qabatay bay ka xanaaqaanba. Hadda dalkii iyo dadkiiba waxu soo kordheen way ka xanaaqsan yihiin. Waayo waxa ay doonayaan in isdhexfadhigii iyo huursigii iyo dadkii biyuhu dhex mareeyeen inay sidoodii ahaadaan. Waxay noqotay dowladdii hoose ubax iftiin laamba dadka usoo baxday. Iyaguna laambada raalika maaha. Waa sababtay ugu wada xanaaqayaan. Hadday wasiir yihiin, hadday xukuumadii dhammaantood ay wada xanaaqayaan, dowladdii hoose waxba laga qabtay. Waxa kale ka xanaaqaa waa sharciga hal la raaco, wax la yiraahdo. Xeerarka dalka hal la raaco, wax la yiraahdo.
warwaal idinku xilaya xeer xamse xayid warkalan taafka Soomaaliga CBA TV Hargeysa.